kulankii ugu dambeeyey ee u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya ee la xidhiidha biyo-xidhaanka Itoobiya ay ka samaynayso wabiga Niil waa fursaddii ugu dambeysay ee heshiis lagu gaari karo ka hor inta aanay Itoobiya dib u bilaabin buuxinta biyo-xidhaanka, waxaana sidaasi bayaan ay soo saartay Axaddii ku sheegtay dowladda waddanka Masar. Kulankan ayaa Isniinta maanta ah kusoo gebagaboomaya magaalada Kinshasa. Wadaxaajoojyadan waxa ay ka dhigan yihiin fursadihii ugu dambeeyey ee ay tahay in saddexda dal ay ka faa'iidaystaan si ay heshiis uga gaadhaan ka hor xilliga daadadka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Toddobaadkii tegay, madaxweynaha Masar Cabdifataax Xasiisi ayaa sheegay inay jiri doonto xasilooni darro aan la qiyaasi karin oo ka dhacda gobolka haddii biyaha ay Masar hesho uu saameeyo biyo-xidhaanku. Ma jirta cid hal dhibic oo biyo ah ka qaadan karta Masar, cid kasta oo doonaysa inay qaadato ha isku daydo, ayuu yidhi. Cidna ma qiyaasi karta inay ka fog tahay awoodahayaga, ayuu yidhi Al-Sisi. Suudaan ayaa waxaa hadda xiisad kale oo ka dhana xuduudaha ay kala dhexaysa Itoobiya, taasoo salka ku haysa dhul beereedka gobolka Alfashaqa, waxaana sabtidii ay dowladus militari la samaysay dowladda Masar. Hadalka cusub ee Masar ka soo baxay iyo kuwii toddobaadkii tagay ay jeediyeen madaxweyne Al-Sisi ayaa ah cabsi dagaal gelinaya gobolka, waxaana ay falanqeeyayaasha siyaasaddu ay rumaysan yihiin in haddii wadahadalka Kinshasa ay guuldareystaan uu dagaal ka dhici karo gobolka. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.